madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo wafdi ballaaran oo horkacayo maalmihii u dambeeyay safar uu ku urgelay xaaladda abaareeda gobollada bari ka jirta ku maraayay deegaamada bariga Soomaaliland ayaa soo gaaray gudaha magaalada Caynabe xarunta gobolka Saraar. Wafdiga ballaaran ee madaxweynuhu horkacayo ayaa si ballaaran oo meeqam sarreeyay waxa magaalada Caynabe xarunta gobolka Saraar iyo deegaamada kale ee ku dhowdhow magaalada Caynabe oo ka mid ah degmada cusub ee Wadaamago ku soo dhaweeyay dadweyne aad u tiro badan, kuwaas oo lulaya calanka jamhuuriyadda Soomaaliland caleemo qoyan iyo sawirro iyo astaamo kala duwan ay ku xardhan yihiin sawirada madaxweynaha qaranka Soomaaliland iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. رب العالمين صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ثم ما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وحالك لغو سو دوينيا عينبا قبل كسرار مدحوينه جمهوريه الصوماليلاند مدن محمد احمد احمد محمد محمود سيلاي وحلان سو دوو ودلكاغي هويو iyo gobolkaagi ku soo dhawow mudan madaxweyne gaama furban ku soo dhawow dhamaan reer caynaba oo ku soo dhawayna ku soo dhawow wajisaakum allah khayran. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. هذا سؤال وين مدحوين الصومالي لين احمد محمد احمد محمد سيلايو احمد محمد محمد سيلايو مدحوين ugu soo dhawow gobolka Saraar ee sida wanaagsan lagaaga doortay waa laga filayaa inaad soo gurmataa abaaraha iyo wixii yimaadaba waanu ka filaynay waanaad u socotaa guul baan ku dambeynaysaa socodkaagu insha allah. Wasalaamu calaykum. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سؤال مدح وين جبل كسرار هي وفتي قدر يا سو مرتين
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم مدحوين صوبو ودل كاغي ومدارة هذه صوبو صوبو مدحوين. صوبو كنا صوبو دل كاغا كبر خسرار دل كاغي راكو ديارة ووحي لغا فيلاي لغانا ايغاي انا دو حقبته انا تمادو انا سدداشو دل كي تشوغينا وكو ديار اديغا ايو وفتي هذا بسم الله الرحمن الرحيم انا جمهوريه سومالي لان يوفتي بلادنا وغابنا وحن كسو دوينينا غوبل كسرار مدحوينا كسو دوو دادوينها هي حقرت كيو وضياش هي عقاش ما وحي كسو دوينين غوبل كسرار كسيكل يا لابا هلكا وحن كسو دوينينا مدحوينا جمهوريه سومالي لان احمد محمود سيلانيو يوفتي ذو غامين ايو وحن لنا غوبل كسو دوو magalada waxa ay ku soo dhawow waxaan kuugu duceyna ilaahay inuu bari aan ku daayo oo si aad u hawaha inta hadhayna u dhameysid waxaan leenahay hanbal iyo hanbal iyo soo dhawow bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah mudan madaxweyne waxa halkan kuugu diyaara gobolka saraar degmada caynaba oo dhammaantiiba u soo baxay sidii ay kuu soo dhaweyn lahaayeen adiga iyo waftida فرها بدن كل ساعته هذه هو سفر كاغي ديرا عدل كسو مريسي سهن يكفر قل يو حسيد با اسوغو تيري عدبا غشادة عدو كلا بيحسي دول كان عدو مريسو مانتا وحمانتا ولا قلن كيدا بدا ديار كو اهم دحوين شعب كاغي او كتعل يو عبارو اللوغو تيرو يو محال دا هاي يو عبارو هبنا تعال كاي كتعل يهيل يا كالسوري لا يكون وحجر علماء يا دمام بارمها بالشغل هل كان يسوي ما هوين يا عرور وهوين كاد ما هل كاد يكون يسوي يا وتعال يا كالقع على يكون قبان أديك يا حكومة دال وحلينا ما هوين كسر دو قبل كسرار وحل الله يكبر ينا إن باهدا عضو لقين يسوع عضو جورين يسوع قرر عين يسوع إله كاسو فرتو وإله نقصو فرتو وإله أبارتي نقصبيو أيان إله سبحانه وتعالى كبر ينا waxaa ay sawo halka shirarka ee hoteelka caalamiga ah ee shacaynaba oo kulan balaaran ku qaatay gudiga waaraha ee gobolkan Israar maamulka heer gobol iyo heer degmo Cuqaash iyo xagalka kala duwan ee gobolkan Israar isagoo ka xawareystay halkay maraysay xaaladda abaarta ka jirta deegaamada gobolkan Israar aniga horeen baan halkaas ka hadlay maayirka degmada Caynaba Abdulqani Cabdi Haaji Yusuf presidentka gobolka Israar Cali Maxamed Faarax iyo gudoomiyaha gudiga waaraha ee gobolkan Israar Khalif Ismaaciil Salaaban kuwaas oo madaxweynaha yuftigiisa uga warbixiyay xaaladda abaarta gobolkan ka jirta iyo halka ay haatan maraysay hadiyad baan iyaduna kaaga mahadcelinaynaa midowna madaxweyne waxaana weeyaan midowna madaxweyne taariikh aan la ilaawi doonin waxqabadkaaga ballaaran iyo socodkaaga ballaaran iyo dadka baahan iyo meesha mardaaya inuu ka jiraan sidaad mar walba ugu guurgalaysid noloshayna soo qaybsanaysid iyo meelaha loo hayaamay ama loo dadka abaareysan ee dhibaataysan joogaan aad mar walba u dul taagan tahay waa mas-uuliyad aad iyo aad u qaaliya waanu kaaga mahad celinayno waxaan ogolaanayaa ilaahay jasaageeda iyo xasanaadkeedana ha ku siiyo aad iyo aad bar madaxweyne kaaga mahad celinayna haddaanu ka soo qaato gobolka Saraar midowna madaxweyne waa jirta abaarta baahan baa jirta guddiga abaaraha joogta iyadaa abaarta xog warankeeda ka sheekeynaysa qaybta caafimaadka ayaa wax yar taabanaya shalay subax baanu halkaa gaari ka dirnay wuxuu doonay meel buuro ceelal xaggaa ka xiga waana baad u aqoon ayaa gaariga loo diray gabadh ayaa ku foolanaysa layii laba horeyo laga soo qayliyo waxaana la ku soo wargeliyay gabadh baa ku dhibaatay gaarigii shalay tagay
حالي طبان كبير كروان كاكا تقنية لا كوب يطول كي يمالي سوهل ساكو سوغلي وثير كعاف بعض كو عاركي إن شاء الله يولا بدبادي ومش كاريقا سوحو شدال هايستا بشي تدوافوست كيلومتر كان بيشونا واحد بغولي سغاشة كيلومتر أبارو أفري كان أنا و هرقبي أوف النقطة مالو البلغة سوغة إليو بس كي تلعسنا ونقول كاريقا سوغة هبيني مالو فريسان شدال كيس مركي لغيبية انتان تدوغع عشان تشوغين أيا قاري شدال كيس دمالي تدوغي فوست مدن ما هو إني قد ذا بارور ويتو وانا هار غارني إن تتكا قاديد كلا وحاجة عافماتك يو شدالك ولا قطع كلا يو ولا قكر ديو أيان وادي هذا حصان لنا وحنو قب حيا هذا الكلام تهدي سفر رواته ملدر رواد كسر حطان وحنو قب حيا قد ذا بارا يا بارا سابك أيا وحي كلا بارا يا فافاسن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن سلام يا مرحبين أنت مريض الصومال أحمد محمد محمد السراي يقولي في وسيرة يترياش عيدا ملا هي مرت الشرف سكلي كسوة قيم كشيء قد جا هير قرنا عبارة قد جا هير قبلة بين عبارة هي مرت الشرف سكلي كسوة قيم كشيء هاوشن أم بوفتي ولا كمل هيد وعنكم سلام يا سلام تسلام وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت كبعدي waxaan guud ahaan kulli dulmar doona dhibaatooyinka abaaraha ay keentay iyo culayska jira iyo xajmiga jira ee gobol ahaan tiyo bari oo dhanba ay tahay laakiin mas'uuliyadda ay saaran waxa weeye inaan si xajmi leh ama si qoto dheer u taabto dhibaatooyinka xagga abaaraha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxa lagu mahadcelinaynaa kormeerka uu ku soo maray yacni dadkii tabaaleysnaa iyo gurmadka ay muxuu ahaa uu habeen iyo maalin ugu jiro waanu ka mahadcelinay madaxweyne aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa weliba safarkaagan waa maalin dhibaato waa maalin dadku dhibaataysan yihiin waa maalin abaareed si gaara ayaanu gobol ahaan u soo dhoweynaynaa arrinkan iyo waftigan aad hogaaminaysada aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa waanu soo dhoweynaynaa aad baan u soo dhoweynaa aad baad ugu mahadsantahay madaxweyne madaxweyne waxa iyo sharafii ah inaan ka warramo gobolkan baaxadiisa iyo dhibaatada maanta taalla inaan wax yar ka taabto sharafa ii tahay oon hortaada ka sheego mudane madaxweyne anigu marka laga hadlaayo dhalasho gobolka gebeley baan u dhashay iyo galbeed waxaana sharaf ii ah inaan maanta saraar u hadlo oon idhaahdo saraar gobolkii saraar waxaasuu qaba aad iyo aad bay sharaf iigu tahay intaa haddaan dhaafo gobolkani madaxweyne waa gobol ballaadhan waana gobol xoolo dhaqata ah oo mane ah weey waa gobol ballaadhan waxaan la leelahay xadsan gobol baan la leelahay waxaan la leelahay sool waxaan la leelahay saraag waxaan la leelahay berbera waxaan la leelahay togdheer waxaan la leelahay buhood shantaa gobol baan la wadaagay xad oon wada shaqayn la leelahay markaas sidaa leeyahay 190 kilomitir halkaa aad joogo ayaa looga dhaqaaqayaa degmada ugu hooseysa ceelo la yidhaahdo 190 kilomitir baa socoreysa dadka badankiisa waxaan umaleeya saraar marka laga hadlayo wadadaa la marayo un inay tahay 190 kilomitir baa looga soconayaa saraar halkaan taagnay maxaa degmada ceelo sidaa marka looga soona ceelal maxuu ahaa ceegaad 80 kilomitir yaal iyadana looga soconay isku celcelin marka saa looga hadlo waa 200 oo kilomitir weyn intaa marka laga hadlayo xagga caafimaadka intaa marka laga hadlayo meel marka looga caynada laga dhaqaaqo ilaa ceelal meel xabadkiinana laga qaato oo qof bas ganiine xabadkiina laga qaato horta majirto caafimaadka waxaan leeyahay maadaama maanta nala joogto dhinaca caafimaadka waxaan leeyahay in wax naga qabto ayaan soo jeedinaya dhinaca biyaha marka biyaha laga hadlayo meel biyaha qadaad mooyaan biyaha qadaad ceelasha mooye inkasto saraari ceelashoodii burbureen biyihii qadaada biyaha qadaadi mooyaane biyo macaan oo qof bini aadani ka bado meel laga qaado maanta haddaad $100 oo dollar noo dhiibto meel laga daro ma jirto waxaan soo jeedinayaa
أمحوها سرار إلا با عيلوها لما دا عيلوان سوء أستيني وانو أرقني ميديوها قوري ديرو دادكي محوها ودايعتي ودايعيهاي وحنا نوبها ميكاس إن قعانتا لو قريه دوليدو إن قعانتا لين كوكبتو لما دايعتي روف سرارو بنا وانا قد نعمل دورا وانو وحير بروباي تاوان سوء شدري ككلا قلو كلارات ميل خادوين اللي راه او مريكو كباري بأي يدل جده iyadana biyo macaan baa laga helay kaana waxaan doonaynaa in si dadka iyo duuyada ugu badbaadaan in eelad imxaa saraar laga helo labada eel loo qodo waa soo jeedinaya saraar marka waxay u baahan tahay gobolka guud ahaan markaan ka hadlayo horta waa meel oo mana oo dadku ku baxtiya dad iyo duuyada waa lagu baxtiya iniga biyo dhaqaalaha markii aanu rarnay eel u dhaaminay dadkii iyo xoolahiiba way ku dhibaatoodeen xanuun bay ka qaadeen marka in biyo macaan loo helo gobolka civilization ka dambe أما emergency in baga dadku ay ka cabaan waxaan doonayaa oo soo jeedinaya in laba eel loo helo sarar dushan iyo ayna in hal eel loo helo insha Allah bismillaahir kariim een waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigu hoggaaminayo oo u socda soona kormeeray dadka ay abaaruhu naafeeyeen ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolada bariga waxaan leeyahay madaxweynaha iyo waftigaagaba aad iyo aad ayaan kaaga hambalyeynaynaa oo kurgalka dadkaaga dhibaateysan ee abaartu ku habsatay ilaahayna waxaan uga baryaynaa dhamaanteenba in uu runtii abaartaasi degdeg ah looga jabiyo waxaa si fiican madaxweyne iyagoo amaawurtii qaranka ee aad u jeexday la fulinayo waxaa si fiican loola shaqeeyay oo u soo gurmayay dadkan gudiga abaaraha qaranka wasiirka wasaaradda maaliyadda aad ayaan ugu mahadnaqaynaa midana madaxweyne markaan u soo noqday abaarta gobolkan ka dhacday waa mid Soomaaliland ee barigeeda dhan ka dhacday laakiin gobolkani wuxuu gaar u yahay waa goboladii aynu xoolaha aynu dhaqanay ay joogeen marka abaartaasi waxay naafaysay oo wax yeeshay intaan imika ribootka lagu soo qoray dad gaaraya 10,000 qoys 10,000 ee qoys iyo xoolahoodiiba way naafaysay waxna way yeeshay waxaa ku soo hayaanay gobolka dad ilaa imika gaaraya runtii ilaa 2,500 qoys markii aanu soo sameynay tirakoob ee aanu gudiyo u kala diray dadkaasina waxay u baahan yihiin waxa dadka abaarta ku dhacday u baahan yihiin markan guud ahaan aan soo koobo nuxurka waxaanu ku soo qoray qoraalkii halkan baanu ku soo qoray dhinaca waqooyi waxaa ugu shisheeya degmada Ceelal oo wadadeedu tahay Raf waxayna caynaba u jirtaa 190 km halkaa markaynu ka tagno 190 km buu gaari ku tagay waana wadaasi waa Raf miisay sugaysa inuu gaar u tago insha Allah dhinaca koonfureed waxaa ugu shisheeya degmada Ceegaag wadadeeduna waa Raf waxayna u jirtaa caynaba 80 km oo dhinaca koonfureed waa dhinaca aanu buu hoodla xadka kale yahay dhinaca koonfureed dhinaca bariga waxaa ka xiga gobolka Sool oo waxaanu kala leenahay gobeysi meesha imika halka aynu joogno gobeysi waxaa jirta 80 km dhinaca galbeedka waxaanu had kala leenahay gobolka Togdheer gaatama ayaa noogu dhow waxaana u jirtaa 100 km midana madaxweyne waxaanu sameynay kormeerro gobolka oo dhan ah kuna saabsan u kurgelida baaxadda abaarta haysata inta ay leegtahay warbixinta kasoo diyaarinay abaartu waxay saamaysay 7,500 oo qoys haddii aanay bishan aynu ku jiro dabayaaqadeeda iyo tadanba inta kasoo horeysa haddaan roobdiina waxay tiradaasi way lamalaamaysaa qiyaasta aanu hayno saraar waxaa ku soo biiray dad ka soo hayaamay gobolada Togdheer laguma soo hayaamin gobolada Sool waanaga soo guuray sanaag waa lagaga soo hayaamay bariga saaxil waa lagaga soo guuray qiyaasta dadkan loo soo guuray waxaa lagu qiyaasaa 2,000 guud ahaan 2,500 qoys dadkaasi marka la isu geeyo waa 10,000 oo qoys oo abaartu ay saamaysay iyaga iyo xoolahoodiiba waxayna u baahan yihiin gurma degdeg ah oo kale ah kow biyo inay helaan waxaa kaloo dhan markaan u dhigano dadkaasi wayna biyo helaan waxaa ku xiga baad waa baadka markaan u jeedo dadka qaar baa u qaadan kara inay deewun tahay xoolo baadka laakiin baadku waxa isugu jira kii dadka iyo kii dunyada labadaba haddii la waayo ka dunyada way kii dadka la helo intii suuragala daryeel caafimaad
مدد إيه مديو هذا بس اللي بتباديو دتك أي حوالها وحلو بعيني ريج دقدقة وبيشن كل هذا لقى قوام مالها بيها بيا الآن تكترتو هو سوي سوقشرة هو عصب يكون هراء الله كعيو وهي قبل دتك أقول قبل كتقدر يبوه هذي وحيب بعيني إيه كقولي وهي كسر قولي ده فاسي ألف وين وقبل كسنة يجردك ألف وين يبوه بوه لا حلا يسول أيك سو قولي ده فاسي يسرار وهاي بعدين إلا جو هذا نلعب إسلام مركان حالة ده السجارة لورس عضو ده كاسي ما قادن هاي جودي سيد عدراد يروح أي ما وبعدين كو يهوي أي أديكتان أي واحد أديكتي وهالو هنوب عن هاي دام قبل كسرار هاي بيوه وابط مركي بيدام سقيمي بيوه هو يراده حكومة ده هنقعد سنينا إلا هو بيوه الدولة دولها هاي كم هنقينا سيدا هالكسن ما دله إيه هالكسن ما دله إيه أتقول كان إيه قبل ذكر إيه سومالنا بوسو قلمتي مركل يو رميو بوك فوق ما أنت راح نسوي شيء ذي يا أحمد بيرجي كم هذانا أنا بقول إنه نبي نبان هاي ليه راح نبي بوتي علاوة كلا واتي لكن راح نسوي شيء ذي يا مشرها ما هو أنا مصبيه تلوفت أنت كلا هسي صعته أذو هرتان أنا صعبت كحترى وحرم هذا تلوفت لهم بلارن ee hoggaamiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guddiisa wasiirada iyo xukuumadiisa nooc ay u tahayba iyo saraakiishisa marka xigta Ilaahay baa naga saaray ka horta abaartan Ilaahay baa barino Ilaahay naga saar aanu hadalka soo koobaya xukuumadani way tafaxaytay abaaraha wax ka qabato wixii karankeeda laakiin xusuusin baa aanu soo jeedinaa ko horta marka la xukuumadu maadaama in galay xilli abaareed oo dalku ku jiray xilli ee ay ahaayeen salaam abaara madaxweynaha madaxweynaha waxaan u codsareynaa abaartu waxay ka dhacay gobolada bari xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya waxay fadhida Hargeysa waxaan u codsaday in la sameeyo bays looga gurman karo gobolada bari oo xukuumadda usoo kale jabiso awoodeeda inta abaartu ku jirto aad bari la fariisiyo ayaa codsanayto madaxweynaha in wasiirada ku shaqada la xilliga abaaraha dhacay sida wasiirka caafimaadka wasiirka maanta biyaha wasiirka biyaha leeyahay wasiirka arrimaha gudaha gudida abaaraha xanaanada xoolaha ragaasi aafada waxay tala bari mudana madaxweynaha codsanayna lixda bilood ee suuqa roob نمان كاسيه نو فديان بايس كا باريغا فديان فمن يعمل مثقال ذرة خير يره ومن يعمل مثقال ذرة شر يره انت ان لاغو خيرك يسميه واركيا انت ان لاغو شرك يسميه واركيا وحلانا ولا ليال عبارتا تم دحوينين لوغو سفيرا مرا يو استقابا ان ديسا كسو مري ان بدن بسو مري وحلانا وجزاكم الله خير ومبعنا واربعين لكن وحا أبعن waxa kaba sho in wax laga qabto iyo sidii wax laga qabay in la si laba laa anigu markaan ahay Muuse Sahal waxaan leeyahay in badan baan midna madaxweyne marnay oo ka soo shaqeynay oo tagno soo ogaanay xaaladda ka jirta gudaha dalkan iyo gobolkan iyo dhamaan gobolada kale jaarka waanu maray togdheer baan ka baxay Sahal baan maray gobolka Sanaag baan soo maray Saraar baan u nimid intaba abaartaas waa isku mid ninku baayaha ugu daran waxa ka number 1 biyo biyo ilaahay subhanahu wa ta'ala qaarna waxa weeye biyo roobku sameey jiray oo markay dhulka galaan barkada ku dhaca dhaanan ku dhaca biyo roobka ilaahay subhanahu wa raxmadiisa iyo kuwa ilaahay subhanahu wa ta'ala ku jirta dabiiciyo eelal oo kala ameela eelo sida eelkan ayaanoo kala biyo macaan baa laf dhabar ahaa oo number 1 ahaa biyo macaan markii aan roob diin dawad ogtiiro idinka shay mushaahida weey meelaha roobabku wax galiyeenna baahida baa ka badatay Sheikh Maxamed Aadan oo kamid ah gudiga abaaraha heer qaran oo halkaas ka sheegay isla markaasina ka cadeeyay deeqaha ay xukuumadu haatan soo gaarsiisay gobolkan Israar iyo waliba qaybaha kala duwan ee kala baxaan dadkii laba wii gudahood ku soo noqday mar labaad halkan ee gudiga iyo dawladdu ay soo dirtay waxa aan baraarujin u raacinayaa
waxaan anigu raacinayaa uun qolada saraar warbixin ahaan halkaa ceelal la sheegayo waan soo taabtay anigu labada wiigeeda dhoweyn maqnaa waxa ilaahay ugu ogyahay meeshaan sidaa ahayn malaa dad hadday dhintaan way ku dhimanayaan waa halkaas anigu islahay dad dhintaan haddii la sheego waa halkaasaan islahay intaas waa laakiin allah inaga hayo intaa haddaan ka gudbo guddida iyo wixii aan soo helay marka la ysku keen wada daro runtii waa gurmad ballaadan oo aan loo kala hadhin midda aan idinkuga talinaya ana idinka waxa weeye dadaalkaad waddaan la sii wada dadkana baraarujiya oo runtii inay iyaguna isku tashadaan ay waxuun ururiyaan wixii laydin hel la idinkala hadhi maayo abaaraha runtii dhacay ee galbeedka berigii u badnaa meelihii berigana ay ugu cuslaayeen halkanay ahayd halkii aan wax ka qabannay ee biyadhaamiska iyo raashinka aanu dhowr jeer keennana halkan ahayd taa maanta uma baxayo bishan iminka gudaheeda runtii waxaa la odhan karaa wax wanaagsan baa la qabtay laakiin baahidu way ballaadantay waxyaabaha runtii bishan gudaheeda aan odhan karo weyni soo gaane waxaa ka mid a laba kun oo raashina laba kun oo qoys oo raashina waxaa haddana ka daba yimid oo anagu aan la soconnay saddex kun iyo lix boqol oo qoys waa laba wii gudahood waxaa iminkana guddiga oo runtii waqtiga madaxweynuhu imanaya lagu soo beegay laba kun iyo shan boqol oo qoys oo barasaa ku sheegayay oo raashin afar aytama ama afar nooca saliiddii iyo bariiskii iyo daqiiqdii iyo sonkortii oo loogu talagalay qoys dhexe oo lix qof ah inay bil ku noolaan karaan dee waa nolol lala tacaalayo waxa muhiim ahayd oo iyaduna aan la ilaabi karin inaanu marwada samsam ee wasiiradda oo guddigana ka tirsan iyadana gurmi deg dega usoo dirmay oo raashin culus ay keentay oo isagu runtii si emergency oo kalaa oo kalluunkii iyo timirtii iyo bastayaashii iyo raashinkii bay ku jiray oo afar boqol oo qoysa ayaanu iyadana soo dirnay waa muddo ku beeg waa toban cishir gudahood iyo laba wiig cishir ayaa raashinkaasi maraya waxaa runtii halkan aanu keennay guddidayadii markay timid ee wasiir maxamed xaaji aadan iyo anigu aan ka mid nahay hay-ad islaamiya oo nala socota alxayaad la yidhaahdo oo markiiba biyo aan ka gaadhsiinay halka waxaa kaloo runtii jirta in aan rajaynayno in aanu wax badan oo kalena qabanno taasi waxa weye waa xagga raashinka biyo la-aanta biyo la-aan baa jirta runtii waxa aan doonayaa hadda in guddidu idinku wareejin doonto boqol booyadood waxa kale oo jira runtii oo soo socdoon in yar jawaabteeda sugayna konton booyadood oo kale oo laydinku talagalay oo laakiin aan sugayno rajaynayno laakiin kama dambays aan imaka ahayn aan rajaynayno wixii kalena laydinkala hadhi maayo waa annaga itaalkayga marba wixii lanoo dhiibo waxaa jira sanadkan ama aha markii ugu horreysay ee taariikhda intii guddiduna ay shaqeynaysay in dalkii walaalihii galbeedka beerihii yaraay u baxay dalkii caleentii wal dhulkiibay berigii dhaweyd guddida taakulaynta qaranku waxay sameeyeen meele maadaama dhulbeeladiiha waa la qoday waa laydinka doonayaa baa la yidhay wixii kii maanta midhaheedii ayaa inoo soo baxay balka imanka idiin taagan caynaba oo toban gaadi intaintaidinku tala galaya oo xoolaha bal wax lala gaadho waa balkiina waa idiin joogaa maanta xoolaha bal wixii lala gaadi karo waa imanka ayay joogaan oo laydinku wareejin doonaa waxaa jira iyo raashinkiina waa laydinku wareejinaya waxaa jira oo runtii nasiib aad u hesheen weliba gobolladiina imanka aanu marayna aad u hesheen boqol iyo afar gundadood baa idinku leedahay si gaara oo huu dheera oo dharka kala duwana oo bustayaal iyo koodhadh iyo jaakeedo iyo funaanado loogu tala galay dadkaa jilicsan in la gaadhsiiyo oo iyadana imanka halkan idiin jooga oo laydinku wareejin doono waxaa jira isaguna oo runtii madaxweynaha si gaara runtii ugu tala galay maadaama uu dhulkan marayo dadkuna ay jilicsan yihiin dadka sii jilicsan ee culus ee caruurta ah ee hooyooyinka umulayaa dadkaa jilicsanna si gaara in timir gaadhi baa nala socday timir iyo kalluun iyo buskud iyo caano maraacya intaasina waa inta laydinku wareejinayo waa lacag aad u badan laakiin baahida taal marka la eega halkan dee waxa weeye way culus tahay inahaasi waa inaad la wada wareegi doontaan wasiirka wasaaradda madaxtooyada maxamuud xaashi cabdi wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada maxamed xaaji aadan cilmi iyo wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha cabdirashiid wacaysi riyo raaca
ayaa madaxweynaha iyaguna u sii faahfaahiyay xaaladda ba'an ee dhanka abaarta ka jirta deegaamada gobolkan Israa'iil iyagoo tilmaamay baahida ugu weyn gobolkan ka jirta atana ay tahay biyo la'aan. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo. Waxaan kaloo mudanaa madaxweynaha halkan hortaada uga mahad celinayaa dhiirigelinta shacabkaaga aad ku dhiirigelisay inay iscaawiyaan oo istaakuleeyaan oo maanta goobjoog halkan aad ugu tahay in gurmadkii ka yimid gobollada galbeed dalkii yaraa u baxay oo xoolahoodii iyo lo'doodiiba iyaba filaya abaaraha haddana inay door bideen walaaladood inay soo duraan oo maanta ay naga joogaan. Waxaan kale u mahad celinayaa sidaasoo kale dhallinyarada iyo xildhibaanada siiba gobolka Maroodi Jeex inay isu xilqaadeen inay dharka 400 iyo 300 buundadood ay soo ururiyaan oo maanta ay halkan keeneen halkan lagu qaybiyo gobollada lagu kala diro. Dhiirigelinta inuu shacabkaagu iskaalmeeyo oo istaakuleeyo waa tilmaamahaagii mudnaaweeyey iyo jawaabtoodii Ilaahay kugu simay adigoo jooga maanta inaad maxay dhahay goobjoog ka ahaato. Taa shacabkan uga mahad celinayaa waana ku dhiirigelinayaa dhammaanba inta meel dhow iyo meel dheerba iga arkaysa inay taakulada dabad iyo gudaba sii wadaan. Mudane madaxweyne, waxa weeye warbixintii waa layna siiyey, waxaan adiga iyo waftidaada uga mahad celinaynaa gurmadkii aad ku soo jirteen ilaa iyo gobollada Saaxil iyo ukuurgalkii cajiibka ahaa ee aad ku soo marteen deegaano aad iyo aad runtii u dhibaataysnaa una dheeraa diyaar noogu tihiin inaa inta dambe insha allahu aad soo martaan. Waxaan runtii badin maayo anigu mudane madaxweyne, abaartu dhinac walba way taabatay, waxaynu ilaaha weyn ka baryaynaa inuu ilaahay ducadaadii iyo ducadii shacabka iyo tii roobdoonta ilaahay inoo aqbalo oo ilaahay dhammaanteenba inaga soo furto abaaraha aynu ku jirro, adigana ku soo furto mas-uuliyaddaada iyo shacabkaaga inta aad nooshahay in ilaahay inaga saaro abaarta oo ilaahay ka baryayna. Abaartu dhinac walba way saameysay waxbarashada, iyadoo wasiirkii waxbarashada uu fadhiyo haddaan qodob yar ka idhaaho, anigu gobollada Soomaaliland abaartu ay ku dhacday mudane madaxweyne dhammaanteed waan soo maray. Saameyn ballaaran bay ku yeelatay abaarta waxbarashadu gobollada aan tilmaamay oo dhan. Gobolka Sanaag 60% waxa weeyaan, waxaan warbixinta ku hayaa inay abaartu saameysay oo iskuulladii laga tegay oo dadku ay la qaxeen caruurtoodii oo iskuulladii badan ay xidhan yihiin. Gobolkan isuduhu wuu joogaa, warbixin buu nagu wareejiyey, iyadana sidoo kale 30% in ka badan ayaa xidhan oo iskuulladii way xidhan yihiin. Waxa kaliya ee mustaqbalka lagaga bixi karana waa istaraatiijiyad ah in loo sameeyo wadamada gobollada xoolo dhaqatada ah iskuullo boodan ah oo runtii marka ay disaasarka noocan oo kale ah dhaco ubadku ay ku haraan oo aqoontooda ay ku dhammaystiranto hadduu ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan xoojinayaa sahanka dheer aan leeyahay gobollada dhan waan ku soo maray, waan la socday guddiyada kala duwan ee guddiga abaaraha. Waxa weeyaan waxaan xoojinayaa ceelasha wixii awoodeenayna anigoo garanaya qaranka iyo awooddiisa, waxa la wixii aanu qaban karo in ceelasha targetka la saaro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhiirashadii lagu dhiirshaday riiga iminka aynu cuudan la ka sameyno, ilaahay aan ka rajaynayo inuu biyo wanaagsan ka yimaadaan. Mudane madaxweyne, anigu waxaa nin yar halka ka iftiiminayaa, waxaan sharcasho kormeer ah oo keligii iska socday ayaan kormeerka wax ka iftiiminayaa. Waxaan maray runtii meelo badan oo aan tirin dooro oo laba gobollo badan, gobolkan Saraar iyo gobolka Togdheer. Waxyaabihii iga soo baxay baan doonayaa inaan idinla shaargareeyo oo runtii kooban. Marka u horeysa madaxweyne, waxaan u horeysiinayaa waxa weeyaan dadka guuray markii horena geedigaa dilay inta badan, haddana geedi baa dilaya. Marka waxay ila tahay in laga fekero balorta joojinta dadka in la joojiyo, dad iyagii xoolahoodiiba dhammaadeen oo haddana soconaya, oo bal si kasta ha la yeelo in dadka
deegaanada lagu hakiyay hadda joogan waxaan isleeyahay waa arin meesha ku jirta in badan oo aan arkayna runtii aan wiitaa waa ku wacdiyay waxa la joogo halkii waa la idinku soo gaaraya biyaha idinku imaraya meeshii la iska joog in kastoo duruufta ku adag tahay oo qofkii dow doonay meeshii la iska noqon mar hadduu xoolo beelay haddana dadkii bay khatar ku tahay inay socodsiiyaan marka intaa waa soo jeedin lahaa baahida ugu weyn ee intaa aan marayay taalla waa biyo marka labaadna waa biyo marka saddexaadna waa biyo ummaddu xataa caatay wadataayo hadday biyo heliso wuxuuday dubanayaa wuxuunbay laqayaa laakiin biyo la-aan ayaa meel walba ka taagan oo laga siman yahay waxaan kaloo tilmaamayaa aagagaan arkay aan isleeya waa hot spots in si fiican looga howlgalay u baahan yihin waa aagaga laga soo gelayo ee laga soo noqonayo ee dadka soconaya ay marayaan aagaga waxaa ugu badan gobolka saraar kolley intaan maray wuxuu ka quseeyaa laba meelood aagga oog iyo halkaa iyo habareesh oo laga soo gelayo dadka buuraha ka soo degayaan in qorshe laga yeesho aag kirid iyo heglo iyo ulasan iyo buurdhaab halkaas oo iyagana xoog loo marayo oo kaloo hadhayna ma jiro waxaan jeclayna madaxweynuhu kusoo dhaweeyo wixii howlaha abaarahana waxaa sharxay sheekh maxamed muxuu ahaa arrimaha biyaha laga warramayna wasaaradda biyaha ayaa qorshayn doonta ceelal u qorshaysanna deegaanka way jiraan ceelashana si cadaalad baa dalka loogu qaybiyaa waxaa jira lix ceel oo igad mashruuc ay qabanayso oo kahortaga abaaraha ku jiro hal ceel baa degmo caynamo ugu jira waxaan leh gobolka saraar ceelkaasi waridaad buu ku qorshaysnaa waridaadna ceel baa ka jira sidaan xoogaan u nahay qaadweyn oo kale waa loo bedeli karaya oo waxaynu farsamayn karo quri dheere dayactirkiisu ceelka haddii horaa loo qoday wuxuu baahan waa dayactir isagana waynu dayactiraynaa haddii alla ka dhigo marka wixii kale ee ceelanina soo galana dalka waa loo qaybinayaa marka waa la tixgelin doonaa codsiga farmaraa oo kalena waa la tixgelinayaa labaatan baa jira ceel oo oic-du inoogu deeqday marka kolleyn kastaanan filayna ceelal aada u dhaadheer aanay ahayn oo ilaa laba boqol meelaha oo mitiri la qodi karo marka madaxweynaha kusoo dhaweynayaa siduu inoogu gunaanayo gardaaran iyo halkan waxaan ka dhegaysanay kadib abaaraha warbixinta ay bixiyeen iyo dadkii xogaalka ahaa waxaan dalka u maraynaa inaan xogaal u noqonno xaaladda abaaraha iyo waxa dalkiiyo dadka ku hayso waana dhegaysanay imkana waa u baxaynaa qaybo badan oo dalka ka mid ah insha allah tacaala waxaan ka baryana abaaraha inaga kor qaado oo ilaa meel khayr qaab cirka naga siiyo ilaa waxaynu ka baryana abaaraha inaga kor qaado oo meel khayr qaab cirka naga siiyo ilaa waxaynu ka baryana inuu abaaraha inaga kor qaado oo meel khayr qaab cirka naga siiyo dad ahaan iyo dowlad ahaan waynu dadaalaynaa dadkeeni ummaddeen waxba kala hadhi mayno waxay taalka iyada waan qabanaynaa warbixintana waan dhegaysanay guddiyaashana waan dhegaysanay wax aanu qaban karno iyo wixii aanu tari karno midaan wax kala hadlaynaa ma jirta waxaanu qaban karo waanu qabanaynaa aad iyo aad baa umahadsantay wasalaamu calaykum gabashada xilliga la dhigay.